maanta waxaan jeclayay inaan ka hadlo degmada Sheekh iyo jaamacaddii madaxweyne Muuse Cabdi uu dhagax dhigay socdaalkiisu bari ka soo laabtay. Kelmadana waa ka odhanaya reer Sheekh, waxaan leeyahay cilmigu maamaan gudisha waxaa jiraa cilmigu waa aaladda lagu qabsado caalamka. Knowledge is the key to capture the world. Maanta qori la iskuma inqilaabo caalamka, waxa la isku inqilaabaa waa aqoon, waxa lagu kala hormaraa waa aqoon. Sheekh waa hooygii tacliinta, kan iyo colonial educationkii tacliintii mustaqbalada ayay hogaaminaysay gobollada waqooyi iyada iyo maxaan ku lahaa Camuud. Laakiin maanta farq weyn baa u dhexeeya Camuud iyo Sheekh. Waxaan maanta u baahannahay in wixii la dhaafay la kabo. Waxaa ku yaalla dugsigii Soos, waxaa ku yaalla Trinovo oo ah saacaddii dhakhtarka, waxaa ku yaalla Sekenderiyo Boden iyo Dayvale. Laakiin waxaa soo dhan maanta horyaalka jaamacadda inay maanta iyadu noqotaabe Hargeysa caasimadii iyadaa tacliinta uga horeysa maanta inay daba socoto Sheekh. Waxaan sidaa waa la gaari karaa, laakiin ismaan lahayn waa la dhaafi karaa. Dubudhac weyn baa halkaa aan ka eegaya marka loo eego jaamacadihii oo idiin dhaafay gobollada oo dhan. Jaamacadda madaxweynuhu uu dhagax dhigay odayga cadabka ee reer Kuweydna ballan buu qaaday, contribution badanna waxa weeye in dadku ay u geystaan gacan iyo adduun labadaba ayaa loo baahan yahay. Foundation kuna uu bilaabmo oo waxaan bilownayn cidladdee ma caawinayso. Xogtaan ilaa hadda hayo xukuumaddu waxay bixisay qadarkay ku talagashay, qaybtii hore way bixisay, qaybta dambena dee diyaar bay la tahay. Laakiin waxay ku xulantahay sidaa idinku hormood uga noqotaan ku dhaqaaqeed. Waxa weeye Cabdillaahi Jaac Yuusuf iyo raggii odayaasha ahaye macalimiinta ahaa jiray maanta ugu waaweyn taariikhda Sheekh, haddii la yidhaho maxay Sheekh qeyb u heshay? Sheekh tacliin iyo aqoon bay ayay hagaysay oo hogaaminaysay. Dadka kale wuu ka noolaan karaa, laakiin dad baabiya ka noolaan karin, dad baan wax kale ka noolaan karin. Sheekh aqoon iyo tacliin kama noolaan karto. Waxaan jeclay mar hadday sidaa tahay in loo degdego oo guntiga maxaan ku lahaa diisha laga dhigo. Dhawaaqeer yar oo soo gaadhgaadayo oo ah ama kontragideeda ama guddiyadeeda iyo wax la mid ah. Sheekh laba looma yaqaana, Sheekh baa loo yaqaana. Sheekh midnimaa laga rabaa, waxaa laga rabaa qayb qaybsanaan la-aan. Waxaan jeclahay sanadka 2020 oo aynu bilowgiisi ku jirno jaamacaddaasi inay bilaa u horeeya maxaan kulaa foundationkeeda la taago. Cintii waliba waa idiin diyaar, laakiin dadka kale wax sheegi maayeen idinkii idin sheegi oo aan kala baydhbaydhkiina iyo gacma isqabsho la-aan sidaana ku iman. Dhawaaqa dhiladane marmadii soo gaadhayay laleeyay Sheekh baa haysata, Sheekh baa caynkana guddiyo kala jaaday samaysatay. Anigu waxaa garan maayo, laakiin waxaan garanayaa jaamacaddii oo dhaqaaqda ayaa iyo dadka ku jirta nin walba waxaad yadi gelisa waxaad ku tabacaysa waa mustaqbalka ummadkaaga iyo ummadkay dhalayaan. Sidaanu u gawnay maalinba nin baa gawaabi doona, godka geli doona. Waxaan leeyahay raggii hore idin ka horreeyey reer Sheekhow taariikh buu ka tegey. Cabdiraxmaan Xaaji Cabdibaa waxa uu yidhi, ayaa la yidhi maxamed Jaac Raage waanu shaynaaye ogaadi buu ku yidhi. Markaasi la yidhaho maxaa isku haysaa? Markaasuu yidhi idinku colaadugu ogaada. Markii dambe ayaa sidii dambe ku lad qabsado wuxuu yidhi jaamacu inaad ereeda iga soo horjeedee waxaan ku leeyahay. Maasaa la yidhi oo Cabdiraxmaan soo digilaa col baan lahay. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan, waxaana ku kala qaybsami karin baa jira. Waa kow markaa sub-district bay Sheekh ahayd, tuuladaa Sheekh Yuhuudina waxaa u sidee cintii wuxuu sidaa ama wax ku biirinaysaa. Waanu soo wada dhoweynayna way naga dhaxaysaa.
طريقه الشيخنا وين دغدا حيسايو ما ننسى مناسبات النبي قال دغيو اما انا طريقه السياره اللي دغيو وين دغدا حيسا ان ترى نمود لو وين دغدا حيسايو كاين حير كما داف كلو غير شو حنا واحد بدل بيد كدحيا هاوشا قعدت اسقلصدا ان دواقه كان لا قيرن يعني يا دو سو بخن وحن زين رجين يا قول يا دمانتي لنا ولا قولي ستان اسقلقب سكونات ما حلقه سكوني ونقول انت مدى ضد بلد يا كول النول دمانتو دي لوك عمان شعري وعن كان باق وقد ريا شيخ وحي كنت عرتي دمان وقامياشي صومالي صومالي لاند والله وصو حكومي وتعلمين تو هو ويني يحلي يدي وقوري سيدا درتي ان اي قدها يدي ولد ماشي توغان با هاتشوغاني ان الجامعات دار اسمها وحكو صوت دار صدام ايام ما تلوم بهاي شو لك تجي با تشينا دريالك عظمات كنت مالا هاد با لو قد ديريني اسبرتال كوي هنا با كدسن دخاتير بينو بهاني الله صوت بحنو وحن نوبا هاني ان وحكى لو اوكس تبل الى لكن توز قالوا تشيزي سياي تمع دازي وطلع بزن لاي وحن مانتا قعنتا لغو هاينا ساس قالوا قل ديقو سيزي لغو سوى يرتو لما يشتركي هذا يوحي الدنبي سي قعنتا لشو قيو السلام عليكم ورحمة الله.